waxaan ku soo dhownahay guntii gabagabada barnaamijka way maxaad jeceshahay daahir aniga waxaan jeclahay salaada waxaan jeclahay xurriyadda waxaan jeclahay xurriyadda hadalka waxaan jeclahay fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed waxaan necbahay sigaar salaad la'aan qamri iyo been waxaan ku weydiinayaa soomaalida markaan qofka aqoon ama ay wuxuu samaynaya ka aragto daahir calis dad badan baa yaqaana oo websaytkaagana lagu yaqaana waa cusub dad badanna dee hilifahaad qaada mararka qaar waa isku dartaa fanaaniin baan dayn ana amiir siyaasad baana dayn madax baana dayn waxaad dhaaftaa way iska yartaa way markaa dadku markay arkaan daahir calis iyo waaga cusub iyo dadkan uu dee cadaabaye waxay dhahdaan naga waxa weeyaan ninkan waaba nin sikhraanaba way sababtoo markuu soo cabo qof ay ka tusaysaa marka cabo qofka ka tusto hilfuhu qaadayaa waa sax marka dulwad maxaad leedahay aniga waxaan ahay waad maanta shacabka soomaalida ku qabanaya aniga waxaan ahay I love chat hadan jad arko aniga hadan jad arko waa qof farista ku raaxaystaa waliba ma fahamtay laakiin qamri maya ha chatka ha waligay qof siyaar daama waqti atii lagu caba ama waxaan shidan leeyahay sambor iyo hindis iyo madaxaanu u dhaayay waliga ma tijaabsan qamri cabti xitaa qof cabti ma salaam qofka cabi xitaa ma salaam marka qofki qamriga cabaday dadkaasi waaweynka waay waa high level hadday baasha halkaa gaarto ha soomaalida ma taqaanaa dhibkaasto gaalada maarata cunuga markuu yiri qamrigaasi waxaas uu cabaa mogta marka hadduu maanta cabay waa iska normal kan soomaaliga markuu cabo meelo xar la fadhiisanaya si kibidkaaga usoo dhiman usla garan mayst wax kasta iska hubanaysaa ma fahamtay laakiin maanta waxaa soo baxay meediya culus waa la haystaa maanta banaanaad tahay wliya tahay dhalad soo xiratay waa lagu daba taagan yahay adugu dhanba difaac ninka waxaa sameeye waa aniga ku faanaya beri ka maala qofka qabsa kritikaa aniga qabiilkaasaan ka dhashay awood dare ciidankaasaan haystaa lacagtaasaan haystaa ninka beenta yar waa aniga ninka sameeye kritikaas waa aniga waxaan kaloo samaynayaa saxaafad maya maaha waa aniga ninka sameeyey waa aniga ninka kaliya u bareeray kritikii uu sameeyey ee journalista ee soomaaliya ee media online ku sameeyey waa aniga ninka isla xisaabta keenay waa aniga waa ku faraxsanahay waxaan kaloo saxaafiyiinta soomaaliyeed ee cusub u sheegayaa sidaan hore u ballan qaaday laba sanaan waday qof kasta oo wariye oo cusub oo doonaya inuu samaysto website anaga ka bixinaa qarash marka waxaad rabtaa in dadka lagu baabiiyo qof kasta oo xurnimo u dagaalamayo ya ana fakarinana ana maargelinaya markaas ma halkaas ku noqon doonaa odaygii saxaafadda kritikada madaxa bannaan ayaa noqon doonaa xurriyadda waa lagama taabtaa soomaaliya qiyaali ayaa diray waxa soomaaliya la dega waa qiyaali aniga waxaan rabaa isla xisaabta inuu imaado ma fahmi marka waxaad leedahay dadkan kula xisaabtan websitekan wax beena laguma qoro maya wax beena laguma qoro wax kasta cadaynaan keenaa heesta ugu dambaysa horta kaagama sheekayn sheeko aniga iyo farxiftan dhex marta gabadh fanaanada ay cusub ayaa hadda kor uxirabtay inay heesta mid rabin uxirabtay inay hooyadeed ee suqaad hooyadeed jeclay aniga farax waa inaga dhex tafatay waxay tidhi inay hooyadu isdacanna hooyadada waaist hooyadii aawe maraxay horta hooyadii aawe calaa xalay war kuu daalne waxay tidhi waa u wada heesaynaa calaa xal heestii waxaan samaynay laba beej suuradaha qur-aankan hooyo kugu salaamo hooyo kugu salaamo soryo kaaga dhigayaa asurada marka waxaan su qabsanay beejka hore hooyadii alaa ku dhaha ku saqajaamin kadambe hooyada celadno kan hore hooyadii aleh alaa xaal heestii way soo qaaday waa ku heshiinay marka dambe wax dagaal dhaga dhilaca waa ku heshiinay heestaas way jirtaa heeskalna waxaa ii dhiibay cabdixakiin jiindhani leedo oo qise laga sameeyey oo leedo hankiyo qalbigaa dagaalay hohey hohey aniga ay siifay habeen qura kuma rabtee naftu ka harbay tiraa naftu ka harbay tiraa go'aan kuna ma hirgalo hadhowbana raadiyaa ilen indhahu hiloobo
magine arkaan ayu hamun qabaan ayu hamun qabaan abd al-hakim jidasbi qiso waxa laga sameeyay waa gabar ama waa wiil qof qof gabadha jacayl wiilku jacla ayu yiri way dagaalanayay dagaasho wuxuu wuxuu yiri hanki qalbiga dagaalo hooyo aniga isifo habeen qoro habeen qoro kuma rabe ama habeen qoro kuma rabtay naftu ka harbay tiraa go'aankuna ma hirgalo hadhow baan raadiyaa ilaa indhaha uu hiloobo kumaagiisa inay arkaan ayay u hamuun qabaan marka macnaha waa naftu isla waxa war ninka mujida ahaa ninka maahir walaaya iskama dhaafbo sheekadiisaba ma fahamtay markaas haddana markaas go'aankaas haddana waa dagaalay waxa la ka harin waa raadinaysa waxa weydiiyo ka faa'iideysto inkastoo barnaamijka gabagabo marayo weligaa jacayl ku dhacay shaqayn muhiim u dhici waayo mise dagaal uunbataa ugu taagan ma jacayl ugu dhacay xamar anigu markaan yaraaba